wararka aan ka helayna degmada balad xaawo ee gobolka gedo ayaa waxay sheegayaan in al-shabaab gabi ahaanba ay go'doomiyeen ganacsigii isku socodka degmada balad xaawo ee gobolkaasi. Wararku waxa ay sheegayaan in al-shabaab ay ku amreen darawallada gaadiidka inaysan geli karin magaalada, kuwa dhex jooga magaaladaasina aysan ka bixi karin. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii odayaal u dacwo tagay al-shabaab ay ciidamada dowladda xabsiga dhigeen, taasoo keentay magaaladaasi al-shabaab ay go'doon geliyaanna. Dagaalyahanada al-shabaab ayaa markaasi kadib isugu yeeray ganacsatadii darawallada gaadiidka, iyadoo la sheegay in al-shabaab ay kala shirayaan sidii isku socodka gaadiidkii ganacsiga loo fududayn lahaa. Ganacsatada ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey xaaladda go'doonka ee ay wajahayso degmada balad xaawo ee gobolka gedo oo ah magaalo ganacsi, taas oo ay ku tiirsan yihiin deegaano badan. Balad xaawo oo ah magaalo xuduudeed ayaa haatan u furan dhinaca xuduudaha maadaama xiriir ganacsi ay la leedahay dalalka Itoobiya iyo Kenya. Wakiil wareedka raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle Mawlid Galwaaq sida uu ku soo warramayo, xaaladdaasi waxay ka dhalatay kadib markii odayaal u tagay oo u dacwo tagay dagaalamayaasha al-shabaab ay ciidamada dowladda xabsiga ay dhigeen. Sidaas darteed ayaa sababtay inay iyaguna xayiraad kusoo rogaan magaalada. Waa tahay, waa goorma marka odayaashaas xabsiga la dhigayo? Muddo isbuuca ka hor bay ahayd markii odayaashaas xabsiga la dhigay. Kadibna waxay isugu yeereen gaadiidleyda iyo dadka ganacsatada ah. Welina odayaal baa waxay kula jiraan shir, balse rajo weyn baa laga qabaa in ganacsiga dib loo furo. Mana jiro wax kasoo bixi kara magaalada gudaheeda oo aadi kara deegaanada kale, sidoo kale ma jiraan wax ganacsi oo geli kara. Marka kolley arrintaasaa jirta. Odayaashaas markii hore ay shabaab u tageen oo dacwo u aadeen, kadibna waa la xiray. Sidoo kale ayaguna waxay dalbadeen kuwo kale inay u yimaadaan oo si ganacsiga loo furo. Marka adigu alxaasil, odayaal baa hadda jira oo ganacsata iyo dad baa maaragtay jira. Waa gartay, bal waxaad ka warantaa dhinaca raashinka iyo waxyaabaha lamidka ah, halkay balad xaawo ka heshaa maadaama magaaladii ay saas go'doon u tahay? Magaaladu waa magaalo xuduudeed, ilo badan ay u furan yihiin. Waxaa ganacsigu kaga yimaadaa dhinaca Itoobiya, sidoo kale waxaa raashinka inta badan kaga yimaadaa dhinaca suufta Itoobiya iyo sidoo kale dhinaca Kenyaba waxbaa kasoo gaara. Marka ilahaasaa u furan magaalada. Waa gaadiidka dhinaca Soomaaliya ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa dee jiraba dadku inta badan dadku waa iska masaakiin, waa ganacsato, waxay ku qasban yihiin maadaama aysan ka maarmi karin ee wadooyinka isticmaalaan ee shabaabku gacanta ku hayaan in ay amaradooda u hoggaansamaan kama maarmaan sababtoo ah ganacsigooda iyo waxyaabahaasa xayiraad lagu soo rogayaa. Maamulka gobolka gedo ayaa sheegay in dhowaan ciidamada dowladda ay dulaadka degmada balad xaawo ka bilaabi doonaan howlgallo si xayiraada looga qaado magaalada balad xaawo. Al-shabaab ayaa sidaan oo kale horey u go'doomiyey deegaano badan oo ku yaalla koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolka Bakool, kuwaasoo ilaa hadda xaalad adag wajahaya. Waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.